waxaa kaloo bisha rabadaan la inaga doonayaa in dadka muslimiintu aysan saamaxaan saafiin. Laana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoomuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kee mid waa kii ilaahay u shariig yeelay walciyaadu billaah, midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calalxumo uurka wax iskugu hayeen labadaana ilaahay wuxuu ihahda kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga dembigooga dhaafi maayo, he ilaah dhexdooda isa soo cafinayn isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna asxaabteenna hadalna dhex maray ka aamusnaan u tago, waxaad ku tidhaahdaa walaal waan ku cafiya aniguna adiguna sakay cafi, haddii marka isagu uu ku diido adiga marka xilka uu kaa wareegay ugow adiga camalkaaga uu soconaya ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena ilaahay nooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankiina loo aqbalo, sadaqadan bixinayna loo aqbalo, ilaahayna naarta u inoogu xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheena qalbigeena ka sii daynaa insha allah dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi, walcaafina can innaas, dadka haddaad iska cafidid adigana ilaahay baa ku jecel markaas, wallaahu yuxibu lmuxsiniintaad markaa ku biiri. Cafi isku ciyaar maah, waa sifo ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada ilaahay soo maa, gafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, gafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay uuna dhaafaa, dib dambana waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaaday maayo baa leeyihi. Lidaalika hanse saamaxno sidii ninka reer bani israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal ilaahay siiyey, awlaad buu ilaahay siiyey, caafimaad baa ilaahay siiyey, nicmadii adduunka ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaag uu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoolo daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyana uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu kordhin jiray baa layidhi. Maalintuu dhimanaya buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo ilaahay aan la hortegiyoon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen wax daymin jirnay sidaan ula mucaamalonay ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaas anigu ogahay buu yidhi. U dhintay ninkii, ilaahay baa la hor joojiyey, ilaahay baa ku yidhi addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa. In awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. In caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. In dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. In barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid bal sheeg waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroo nagtaada soo dhigay ma garanaya ilaahay. Markaasaa ilaahay addoonkii haddana ma tihid? Addoomahayga daymin jiray sidaa ula macaamaloon jiray? Haa. Haa haa waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii innimadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa. Anna waa ku cafiya jannada galbaa ilaahay ku yidhi. Ciyaar maaha markaas, waan iscafinaynaa insha allah, waan isku ducaynaynaa. Soo diyaar ma nihin? Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantii barka ay gaadho eedaanku uu ka dhiman tahay 5:40 ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonaya in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa ilaahay, mid kale maaha. Waa inaad ogaataa saacadda ilaahay la helaya, nebiga kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi, baa nebigu yidhi dacwa ninka saa'imka ee sooman
دعاء لا أقبل أيها أسقنا تحل ما حل لك أفرك ودويه أفرك دل جوه حل لك أس قبل ذو جيس دعاء مركا دعاء سنيس أما أنت إلهي كبلا صلى النبي كحجيسي صلى الله عليه وسلم دعوه كان واردة القرآن قرآن إلهي وكغور رمي دعاء أنبياء القرآن كتا الله تاكو دعيسو دينا دعاء النبي محمد وكو دعيسي هادنا راعي وكو دعيسو هذا في عربي وكو هذا جهينا أفصو مالك إلهي وحد دون تخير كوي ديسو إن شاء الله أفرق مركو صوت وعدنا وحال لقو أفرق النبي وحا وقفي عن واتمر هذا تمر ويدانا وبيها عب لما لا سبع عفمات بكو جريع وقادة لما لا نبي محمد وكوشيك عليه الصلاة والسلام داودي دا وحي ما انت نفقه جركاك كب حي اوردن تمر تامر كيف سوء لنيس هذا هو يدب نبي وده تمر حصوات إن يروحوك هاي ربي ير هذا بيه ويدان بو نبي قوله هاي مركز صدحات كبه شيء روحانا تذكى غربة سابو سكو بالعضا إلا يدعركو وضاك عضا وارها كبه الأهم سابو سي صدحة فرتبرة إيا حوقها اللبك كوبو بيه سفي عنو عد ولما بيها قبو إيادو قبو إسكي إلالية بيها عادي نورمال كيسك عبا لأن إلهي هكذا هو يبقى هل كان السجار كي مركو كم بشبيه مركو كبدا بحب السجار وشدان الله هكذا هو لأن كان وحا إلهي قبر ينا بشار ربضان وحا حنا قولنك إلهي نكرر عيو أمين هذا إن شاء الله انت أسان إن شاء الله وحي إلهي نوافجي أكو صوغا بنينا دنبقنا الله هداف دنبق والدين تينا الله هداف أمنقنا الله نوات كيو دباتة دي واقع دويتان نقول دعلينا إلهي بديل كخير بدن الله نوغو بدلو بديل كخير بدن الله نوغو بدلو كل خير بو إلهي نالله دونا يا إن شاء الله هذا خير با إلهي لقر رجي أتكا إهل دينا قرابة دينا ولا لهينا مصيبة واقع دويتان يكو دعلي إلهي وحن كبر ينا إنو عوض خير بدن الله نوغو بدلو دم بيقيننا الله دافع dad badan oo heladeeno xanuun san ba jiray oo duco doona ilaahay mid walba halku ka buko caafimaad sare ah allah ka siiyo yamniga iimaanka allah inuu ziyadiyo muslimiintana meel joogan muwaafaqay mid iman allah siiyo habeen walba wuxuu ilaahay leeyahay adoomo naarta ku xoreeye kuwi naarta lagu xoreeyna allah inaga dhigo ismahaday kara allah ina hadeeyo allah inuu naxariis allah inuu dambi dhaafo dad badan oo deyn lagu leeyahay hajir deynka allah ka bixiyo dhalinyarada wiilal iyo gabdhaha Allah inoo toosiyo diinta iyo taacada Allah inoo toosiyo adduunyo iyo aakhira ku liibaanana Allah inaga yaalo sallallahu alayhi wasallam.